كلان كبار لما انك قولها الشعبك وحامان تشير قدومين ايه قدوميها قولها الشعبك مدني محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن وحانا كلان كان قوب جوغا هل بدي سوكو حقين كورم كمان تو اوكو فرمي بغول افرتن يكون مدني ايه حلبان ندو اخرين تسدحاد مريين هندوس الشرعيات كغري ندو سوماليين ايه او سودو كلا وربحين كده جيستي قدقة دستور كي بار لما انك وغهرين قدقة garsoorka ka ee golaha shacabka ayaa baarlamaanka u akhriyay qodobada wax ka bedelka lagu sameeyay ee ku saabsan hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed qodobka afraad waxa ku xusan xubnaha gudiga ruqsad bixinta iyo diiwaangelinta qareenada marka todoba xubnood bay ahaayeen oo ururka qareenada ayaa waxa u muuqday in saddex xubnood la siiyay ururka qareenada waa ururka lagu maamulayo xeerkan weyn marka cidii xeerka lagu maamulay inay saamiga ugu badan ku yeelato gudidii maamulaysay wax baan ka bedelay shan baan ka dhignay waxaan ka dhignay gudoomiyaha maxkamadda sare garsoore ka imanaya oo kale oo maxkamadda sare ka socda xubin ka socota ururka qareenada xeerlaaliyaha guud iyo xubin ka socota wasaaradda cadaaladda qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo jeediyay qodobo muhiim ah oo wax ka bedel u baahan kuwaas oo ku jira hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed waa lagu laalushbaxiye loo xukuma haddowsi qofkii iska lahaa asalka ah asalka hadii u dhamaatay in loo xukumo qofkii iska lahaa qareenkaas turuufada ku shaqaynayay oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareenada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay haba yaraata wax ku leeyihiin aan jirno ku qabsi ku qadimaysida dhibbanahana markuu u yimaado wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad i difaacdiiranta gurigaanaan leeyahay ama gurigaan ma lihi waxa wax kala saara waa maxkamadda qareenka waa difaaca qofkan dhibbanaha wax u soo sheegtay saas darteed waxaan leeyahay qodobka hadda la sheegay horta inaan la racsiinin oo sidii hore u ahaa inuu ahaado rofesor ibi garsoorka adduunka waxaa ka jiro qofka labada qof hadday isqabsadaan labada qof waxay qabsan karaan lawyer laakiin lawyerka la qabsanayo haddii laga guuleysto waa in lagu daraa lawyerka laga guuleystay kan guuleystay wixii ka baxay inuu bixiyo lawyerkii kale iyo qofka uu qabsaday dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga dastuurka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xildhibaan burhaan aadan oo ka mid a guddiga dastuurka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa xildhibaanada u akhriyay warbixinta guddiga uu soo diyaariyey doonka iyo golayaasha waxaa looga baahan yahay sidoo kale in arrintan la dedejiyo oo la sameeyo arrintan waxaa lagu samayn karaa isfahan laba midkoodba iyadu ku imaan kartaa labada midkood waxa weeyaan heshiis si looga gaaro arrimihii madaxajoodka siyaasadeed waa diyaarsan yahay madaxdii federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyaduna hadda waxaa shirarkiiba bilowday in iyadana la geeyo oo wadaxaajood siyaasad ay ka soo gaaraan oo yidhaahdaan waa soo gaarnay guddiyadii howlihii soo qabteenna ha arkeen waxaa khasab wadaxaajood ka dhigaya dastuurka ka dhigaya dastuurka wuxuu xusayaa qodobada qaarkood in wadaxaajood siyaasadeed xukuumadda federaalka iyo fulintu dowlad goboleedyadu inay ka gaarayaan khasabta 54 baa ka mid a 22 ka mid a taas marka waxaa loo baahan yahay maadaama shirar ay bilowdeen in iyadana heshiis laga gaaro taasna waa option furan optionka saddexaad wuxuu yahay in labadii la kala qaado oo shaqadan la soo qabtay oo habeen iyo maalin loo soo jeeday waqti badana la soo gaaray baalkan wuxuu soo maray 15 sano hadda maraya.